وسرد جديد كي يجدد كسومالي لانا يا امتحان درول نمو كقد ديا فرتن درول او سو حريستي شقاله درول نمو او وكاله دبيها برو عقادة نيسو تاس او قوبجو كأهايين مسوليين تهايد دا شقالها مامولك وكاله دبيها برو ايا وزرد جديد كي يجدد كا اسدوها وسرد جديد كي يجدد كا اي قبل كتقدر محمد كاري موسي اسدوها تهايد دا شقالها اي قبل كتقدر عبد الفتاح سعيد جامع مريها وكالدة بيها برعو عبد الحكيم محمد محمود يسراكيش وزرد قديد كي يجددك اي قبل كتقدر ايا شيقي ان هب عدالد وفقصان لو قادي دونو امتحان كان وحا حرمت وزرد قديد كي قبل كتقدر كبل عمي امتحان ان اي وكالدة برعي وكالدة بيها برعو اي وقادان يصدر اولين وحان ايشي لي اوكلية qof walba shan qof soo baxaysa sidii ay sidoo kale wax ka soo bixi doona shan qof kaliya marka shan qof ay ka soo bixi doona waxay ka codsanayaan inay ku qoracdaan imtixaanka oo dhintu waa waxay ka soo noqon waxa ugu weyn ee ummad islaamay maay ee isku aamino waa kitaabka Ilaahay kitaabka Ilaahay waa lagu dhaarinaya oo ay madrasa gacanta saareen marka baash waxay ku wacan tahay in sida madrasa hay'adaha dawladdu wax kasta oo jaamis soo baxa dadka lagu bandhigo oo loo tartamo een ilaa ya max kale hadii ay wax ka badan soo bixi lahayn asaas u baannu bulshada u keeri lahayn hadii wax dambo soo baxana sidaas u baa bulshada loo dhex keenaya waxa makhraatima doona ay mustaaq islooyay inaynu kitaabka ilaahay quraanka ismarinay todobaad xumaad ay guddi dahayeen ka koobnahay leenaha dawladdu waxay ku dhaartay kitaabka ilaahay hortiina lagu maray arkiisa qaranka imika sunnadiisu tahay inaynu ugu ka guurno habkii ahaa in dadka nidaam khaldan lagu keeno hebel iyo qoryo hebel iyo qoro ama oday ama ay wax wadaa inuu ka guurro una guurro habka xirfadda qofka bini'aadamka muxuu yaqaanaa weyn halka waxaan ku hadlaa saaka sida la idin sheegay waa imtixaan lagu kala baxayo waa tiro afar tano oo shan laga rabo inayna ku wada guulaysano waynu qoranayna waxaan ku qaadnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta dadka dadka si feer ah oo aan xigasho lahayn anagu laba jeer bay waan u dhaarsanahay qaranka waan u dhaarsanahay marka koowaad u dhaarsanahayo ee qarankaana soo dhaarsaday oo noo soo wakiishtay hawshan marka labaadna saaka waan hortiinaan ku dhaaranay sidii aanu idinku dhaaranayna oo niyadana waan idinku shaqeynayna hadii Alla ka dhigo Cabsa Farax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland.